waa dadka hargeysa iyo meeshii looga talinayay maalin walba lagu leeyahay ninka Addis Ababa jooga qofka wiilka Addis Ababa ku dhashay baa idinka dhow ka Muqdisho ku dhashay waa dadka lagu leeyahay garoowe ka jooga waxaa idinka dhow amxaarka يعني waa dadka waxa noocaas ah lagu shubay weey dadkuna sideedaba waxa lagu shubo unbay ugu dambeyn iyaguna runtii aaminaan yasiin oo nimanka waa loo soo jeestay laba safiir ba hadda lay sheegay mid bilka horbo aha midna wuu kan aha oo la bitilay oo la ogaaday in muusala shaqeeyaa nimanka reer xamar aan oran jirnay baash ma fahansanaa iyo dawladdii federaalku arrintii way fahmeen include arinta fasir umar waxa faasiyay koodi january 2024 ba faasiyay awl ayar bay u haysteen nimanka ha koonfur waxaan ku jecelahay wax walba ay iska qarateen mar allah iyo marka cadaw soo galo dhulka istaanbe bay qaadataa barkeed waa weeye waa soo istaagtaa wax khaladaad badan hadhaato laakiin uma dulqaataan in dalkan yar ee sabanka ah in la qaybi qaybiyo oo gurubo oo xabashi iyo bariye baasay qaataan arrintaa way ka dhiig badan bay ku daadiyaan marka waynu ku mahadinaynaa arrintaa waayo soddonkaa sane ee calanku xamar yaalay hadduu ooli lahaa hargeysa beri hore lagu kala tegi lahaa waxyaabaha faa'iidada ah waxa weeye ee haddeer meeshan ka muuqda labadii argagixiso xamar waxaa lay sheegaya maanta dadaan wareysanayay 12 bilood qarax kama dhicin You know that? Qaraxa iyo inay isku xidhnaayeen argagixisadu iyo labada argagixis isku xidhan waa ogtihiin. Xasan Sheekhina ma dhiirradeen. Hadduunan waxaan ogeyn, waxbaa la ogaan, because sirdoonka adduunku waa wada shaqeeya. Sirdoonkii hore iyo kan waxbaa la isku xidhay, waxbaa la keenay. Yacni meesha waxa la keenay waxa weeye in dagaalkii laas aanood ka dhacay argagixisadii faraha badnayd ee halkaa marinkoodu ha lagu abaaban jiray, la gudbin jiray. inuu soo xidhmay qodobka labaad in magaaladii muqdisho qarxiyadii alxamdulilaahi ka yaraadeen ilaahay baa nagu mahadinaynaa inay ka yaraadeen oo argagixisadii la waayay qodobka saddexaad galgala iyo kuwii dhibaatada ku hayay iyaga laftooda aad bay u yaraadeen marka waxaasoo dhani xataa magaalada ceeri gaabo oo marin ahayd bilihii ugu dambeeyey marinkaas waa la waayay baa la yidhi hudheeladii saacan jireen way ka baqeen waxaysan jabaahirta sida ayda qabanaysa marka way ka badan gudheelo caanaysa cabdi la yaqaan marka niyow anigu waxaan leeyahay dowladda soomaaliya adeer xaajo kama gooyo laakiin argagixisada buuraha galgala ninkii runtii recruit garayn jiray islamar ahaantaana runtii meesha ku hayay sooma ahayn ninkii aakhiro la oran jiray ninkaas way isku xunaayeen waa silsilad dheer oo isku xunan bay ahayd wasiiraa ku jiray rag badan baa ku jiray inaan warracadaa xataa qaybka ah heshiisiinta maxaytoy al-shabaab iyo somaliland warracade waa nin araba ina godane sanad walba wuxuu ku dhili jiray hargeysa yacni waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye saddex nin oo argagixisada ugu weyn nin la yaaho jaamac nuur oo habar jeclaa iyo ino godani iyo nin kaloo cabdilahi gaab la yaaha sanadkii ama labadii sanoodba caruur baa ugu dhalin jirtay argagixis waxyaaba la yaab kara weyn waxyaab cajibada marka ninka la yaahdo inaa warracade waa sirdoonkii soomaaliya ka mid ahaa marka si ay u badbaado garoonkani laakiin xabar u qasnaato ino godani iyo isaguna ilmaadeer bay ahaayeen waxay xidheen xidhiid inay dhisdhaafiyaan amnigii dalka khalkhal buu gala amniga dalka hadduu khalkhal galala waxaa waajib ku ah ninka dhaartay inuu dhiirado oo wada saxa maro marka aad bayn u bogaadeenna xasan Sheekh iyo cabse dowladdooda maanta inay dhiiradaan oo ay yidhaahdaan waa number two waxa tiriidka ku ah soomaaliya waa number two aad bayn ugu bogaadeenna waana qodob shaqada dadka soomaaliyeed oo dhan la rabo inay ka shaqeeyaan cid kasta cid kasta oo dalkan tiritaankiisa dhibaato gelinaysa oo in la yidhahda saaxiib xagga ku socotaa wadada raac waxaad leedahay wadada laakiin raacin boo nagoosa anu marka yaasiin baa hadda isoo dhigay 1984 baa CIA waxay ku dartay slm
liiska argagixisada 1984 maanta oo 2024 ana waxa dawladda Soomaaliya ayaa ku soo saartay inay absolutely waa taariikh iskuul waxaan sideedaba taariikh daraawish tiran 104 sano laga joogay 104 tan ku jabeen banuma sideedaba taariikhdu waxa weeye iyada soo rugta oo marban meel keenta nimankaas inta shacabka loo garaacay inta la soo dhaweeyay hatta waxa lagu ogolaaday waqooyi oo dhan idinku hoggaamiyo oo shirka fariista oo walaalihii ku soo biiray buf hadda maanta iyagoo reera oo daciifiina oo argagixisaa bay fadhiyaan halkaas maxay faa'iidey san balooshe oo aaminsan in beelkari uu matalo beeshiisana wax laga weydiinayo iyo xasan sheekh oo ku shaqaynaya beelnimo iyo ex iyo qolooyinka soo saaraya maanta tv-ga qaranka tv-ga sheeganayana kasoo deynaya heesta maanta soo baxda oo ah banaadir innooma baahna kuwaas miyaysa goonigoosad ahayn oo fikrad goonigoosada ka duulay dhowr kooxood baan goonigoosad u aqaanaa waxaa ka mid ah shabaab waxaa ka mid ah maaha shacabka somaliland laakiin nimanka madaxda ah oo siyaasadda guracan oo goonigoosadka wato oo mataqaanaa siyaasadda ku jiro raggaa somaliland ah iyo xamar nimanka xasan sheekh oo hormuud ku yahay labadaa qolo oo mataqaanaa siyaasiyiinta somaliland iyo siyaasiyiinta xamar goonigoosadka runtii waxay ku heshiiyeen markay jabuuti ay tageen sharcigii uu ogolaanaya muuse bixi inuu m o u da galo waayo if I take you back ninka amniga qaranka hadda haysto oo sharcigan hadda laga hadlaayo soo malmalooqay ninkan waa ninkii yiri mataqaanaa dowladda way ka warheysay markii uu muuse bixi uu soo saxiixay heshiiska way ogeed fiqina wuu caddeeyey waa on the record waa public domain ku yaalaa marka maalintaasaa lagu heshiiyey goonigoosad saddexdoodaba si dadban waa isla shaqaystaan shabaabka somalilanta iyo nimankan weliba caddeemo aniga ma garanayo kolley maxamuud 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 wixii caddeyn aan u haynaa rabnaa oo cad moogtahay marka wixii caddeyna kusoo dhawow oo dood macquula noqon jabriilo sanbalood hadda fiiri qolada xamar oo kale hadda macnaha xasan iyo tinta hogaaminayaan oo kale waa lagu caddayn karaa sababtoo ah dee sanbalood shaaba si cad u sheego yidhi anigu beel gaaraa ma jira sidoo kale xasan sheekhna habdhaqankiisa ka muuqataa inuu goonigoosad yahay sidoo kale hargeysa goonigoosad bay rabtaa oo waxay rabtaa soomaaliya inay ka goodo iyaguna waa dood cad marka saa ku soco inaad argacaliyatanba waa muuqataa nimanka mataqaanaa siyaasiyiinta hargeysa inay dacmiyaan shabaab waa muuqataayo hadda waa arkaysaayo raggii magamaadiid iyo kuwii abwaanadii iyo ninkii aasaasi oo burco jooga oo mataqaanaa sharci iyo waxba aan la tiigsanaynin waa iska caddahay gacan saar intay rabtaba halaga kaatay gacan saar baa jirto xamarna mahad salaad iyo mahad karataa iyo xiriir fiican baa halkaana ka dhexeeyo markaan taas halkaas aan uga baxo xamar sanbalooshe macal aasif ninkaa si toosoo buu sheegay wuxuu yiri intay amason joogto intay soomaaliland halkaan taagan tahay intaa aniga waxaan rabaa beel gaar ah inay filadu joogto isaga waa cadaystay taasna waa goonigoosad by the book waa the definition of goonigoosato ma garatay marka waxaa ii soo haray aan rabaa inaan isku xiro marka qoladeennaan annaga oo budlaan ah oo dadka soomaaliyeed uu yeeraayo sharciga in loo soo laabto sharciga in laysku dhaqo federaalka in la hirgeliyo la taabageliyo dowladnimada in mataqaanaa wadahadal dadka ku baaqaayo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga ah ayuu runta u socdaa qodobadan hadda maanta aniga sidaan u arko sharxaadeeda ama mataqaanaa falanqeynteeda waa saa goonigoosadka lagu sheegaayay iyo sharciga hadda soo baxay u malayn maayo inay saameynayso somalilan ee dhinacan kalea loola socdaa waayo macnaha goonigoosadka ayagaa sharciyeeyey markay jabuuti ay tageen ay saxiixeen ayagaa sharciyeeyey markii mataqaanaa dastuurkana heshiiska lagu ahayn qodobo ka mida somalilan waxa u ogolaanaya jiraan leeyahay ibandoo aana weli la soo shaacinin jabriilo haddaa ogeyd ninka xuseen macalin ee amniga qaranka joogo inay ka dhawaajiyaan iyo maxaa lihi jiray
sirdoonka xamar jooga naysa inay ka dhawaajiyeen inuu ciidan ugu sugan yahay xamar. Marka amnigan qarankan iyo la dagaalanka argagixisadane in la hoos galo mataqaanaa boosaase iyo qandale iyo magarata waxyaabo badan baa aniga iisa sawiran oo haddii laysku geegeeyo runtii khatar weyn kusoo wajahan Puntland. Waxa loola dan leeyahayna inayna Puntland taa aniga aaminsanahay, waayo waxaa caddeyn kale ku ah Xasan Sheekh Xalay wuxuu la kulmay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Soomaaliland, wuxuuna u caddeeyey sharciga beri soo baxayo inuu wax saameyn ku lahayn Soomaaliland. Marka nin waxaa la yidhi meel ka mudoodaha meel ka cad, ma u malaynaya Soomaaliland in ay qusayso, waayo wax walba Soomaaliland ay rabto waxaa diyaar u lah Xasan Sheekh. Meesha loo socdo iyo usha meesha ku socotana waa meeshan. Marka maxaa la rabaa? Puntland la rabaa siyaasad inay la imaado cad ay kaga hortagto ficiladaas guraxan. Marba haddii lagu dhahay ciidan baan kugu dhexlaya oo ciidan baan kugu dhex abuurtay Puntland dhexdeeda, mar haddii lagu leeyahay mataqaanaa waxaa la dagaalaynaa ciidamo mataqaanaa oo daacish ah oo boosaasi iyo qandala joogo, ciidankeenna gudaha ku sugan yahay, korna waan kala dagaalamaynaa lagu leeyahay. Haddana sharciga soo socda kale ee ah admis inay meesha ka baxdo oo ciidan black line bay ku sheegeen, ma aqaano mise front line ay ku sheegeen aa soo socoto, wax diidaya ma lahan inuu Xasan Sheekh yiraahdo okay 3,000 waa in Puntland la geeyo meel safe ah from Galkacyo to Boosaaso, gaarwaagi meesha lagu sheegayay 1,500 oo kilomitr oo mataqaanaa laba lo ah aan isku hirtinaynin in maanta la yiraahdo mataqaanaa amnigaas iyo kala dambeyntaas iyo dowladnimadaas haysato Soomaalida inteeda kalena u yeereyso amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta, maanta in sharci amniga qaranka loo soo saaro runtu waxay ku tusaysaa gooni goosatada ficilada guracan ee rabaan dalkan inay ka fuliyaan. Waa in laga feejignaado, waa in mataqaanaa laga arrinsado. Puntland hadday hadda maqlayso meelahan isbaysidan waa waweyihiin, waa inay siyaasad runtii kala imaadaan arrintaas. Aniga khataro weyn baa ii muuqato. Waa fikir kansar ah ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Fikirkii maanta wuxuu marayaa in layidhaahdo ama xaar ayaa Soomaaliya naga xiga. Wuxuu marayaa maanta dhalintii fiir dadka waxaa lagu tilmaamaa 75% ama ka badan waa dhalinyaro. Gangskan meelaha fadhiyo siyaasiyiinta ah iyagu ummadday fidaynaya oo cudur ku beeraya. Halka waxaa laga saarayaa 1,000,000 to 3,000,000 oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo 40 wada yar iyo dad wax magarata oo badan in cudur lagu beero oo sokoye nacayba oo dadkoodii ay u arkaan inay cadow yihiin oo maanta ay iimaan karto inay amxaaro iyo kukuuyo iyo yuhuud kala saftaan dadkoodii. Maxaa keenay? Waa fikirkan kansarka. Marka inay dowladdu fikirkan kansarka ah ay farta ku fiirday oo ay qirtay inuu yahay fikir ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah oo u baahan in laga jaro, kansarka waa laga jara. Markii dowladdeenu maanta way inoo sheegeen khataro ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda khatar ku ah ayay fartay inagu fiiqeen. Haddii ay kaga dhabeeyaan, marka this is my point, hadday kaga dhabeeyaan inay la dagaalamaan gooni goosadka, hadday kaga dhabeeyaan inay dowladdu xoojiyaan, hadday kaga dhabeeyaan inay shisheeyaha hor istaagaan, tabartoodin kartaa la qaato. Farmaajo isagoo tabar yar buu isku dayay oo cayriyay ninkii Ansonti joogay oo uu ka diiday Imaaraadka iyo Sacuudiga inay khasbaan, waxyaala badan buu sameeyey oo isku day ah isagoo isku dayay qof dowlad ahaan u liita. Hadday kaga dhabeeyaan inay shisheeyaha hor istaagaan, hadday kaga dhabeeyaan inay agisada ay sii dhamaystiraan dagaalka Sacuudi oo ay intaa kaga dhabeeyaan, Soomaali guulba usoo heynaysa. Haddii laakiin waraaq la inoo soo xariiqo waraaqii meesha lagu ilaawo maxamed, ma loo baahan yahay? Anigu waxaan qabaa in dowladdu institutionadeeda ay ka bilaabmato fikirka ka hortaga goonigoosadka, in institutionada federaalka gudaheeda ay ka dhex bilaabdo, sida in xildhibaan qaran oo jamhuuriyadda federaalka intuu baarlamaanka intuu soo istaago uu ka dhex yiraahdo laba dowlad goboleed, laba dowladood baan ahayn iyo hadaba ma garate noocaas oo kale, hadda waa institutionkii ugu weynaa ee golihii baarlamaanka, iyo in la dhaho ergeyga gaarka ah ee Somaliland Cabdikariin Guuleed. Maxamed mi fahamt? Maxamed mi fahamt? Hadalkii Barafsar Cali Khaliif uu lahaa dowladda waxaa kala guud, dadka waxaa kala guudanaya muqdisho, hadalkaas ku banaan yahay nimankan dowladaha haysta oo madaxda ah
halkii waxa uu jiray horta midna waa jirtaa oo aan ma dhacaas uu shukuur hadlayna hadal shukuur ku qabsanayaa horta nimankaani baryaha aan goona goosanka ah waa kutlad hoos ka xiriirsan korkana ka xiriirsan aan ogolayn inuu soo dhexgalo hadda xasan cabdi caynaasho kale waa nin wadan iyo oo midnimada jecel markuu xamar tagay sharaxay cagta ugu soo dhigtay sabab waa gang xamar jooga taarku hargeysa ugu xiran yahay danna u joogo aan midnimo soomaaliya doonimo aan u joogin ganga marka iyagu waxay ku dadaalaan inaan qof kale oo iyaga ka mid ah oo midnimadu dhab ka tahay iyo dowladnimadu inay soo dhexgaleen sitaas waa dhibaaca waa caqabada koowaad caqabadana waxa weeye waa number aad u badan ilaa 50 ilaa 40 intuu dhexaysa qof weye taasi maxay keenaysaa nimankan kaloo iyaguna munaafiqiin tahay oo xilka raadinaya in ay kuwaa sabqaan inay ku dhiiradaan laana codkoodii hadhow rabaan soo ma jeedin marka wixii dhanba waxay tahay barakabeel marka waxaan ka wada maxamedo dowladdu go'aamada sideeda institutionadeeda ha ka bilaawdaan ka wadnaa dalkana waa fiicanta wasaadi waa marka waa in laga bilaabo in baarlamaanku isku jeesto oo haddii xataa aan awood lahayn in kuwa laga xayoobay xeeg in la yaado gooni goosad baad ee fadalka baarlamaanka laga yidhaahdo in hadda hadda aan dhawayd nin ka yimi xamar qolyihii reer awdoro badnaayo oo dhexs xamar tegey nin soo noqon saaxiibnahay wuxuu igu leeyahay war airborka aadan cadda la tegsiin ayaa waxaa ka buuxa shaqaale calanka somaliland gacanta u xiran yahay kuwa naftirkooda oo beelahaas ka yimi burcay argeysa berbera oo midnimada jecelgee sababta shaqooyin lama siiyo xilal lama siiyo xilalka iyo shaqooyinka waxaa la siiya kuwa goonigooska keliya marka run wey dowladda laftigeedii labada gole golaha sharci dejinta iyo golaha fulintu labadaba wasaq badan baa ku jirta oo u baahan in laga nadiifiyo aad baad maadsanta jibriilo waa ku siinaya adigaa rabaa inaan ku siiyo runtii maxamed mursal baa nala jooga isagu naftigiiswaan iloobay maxamed mursal okay jibril waa maadsanta maxamed mursal oo ku socodna aan wadaagna maiga marka ku soco maxamed in badan baa sugaysa runtii asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtooda in salaame anigu maanta waa ciideysanaya ma saaxiibkii cunaayo oo meela aanan ku arki jirin kasoo muuqdaan arkaay waxaan u malaynayaa maalinta oo taas xagga iga gudub raalliga ahaada ani wax badan idin sheegi maayo qodobadan way isfasirayaan qaabkay u qoran yihiin number one markaa fiiriso ilaa iyo 8 ayagaa isfasiraya waxba yaan laga argagixin tilaabadan waa tilaabo wax badan la sugaayey waana la qaaday waana soconaysaa adduunyadu qorshay leedahay balaan bay degsataa dowladdani waxa waaye qorshahaas way ka dhabaynaysaa anigu kulay cunayaan isnaqaanaa asxaabta inta kale ma aqaano marka waxbayaan laga argagixin dadka khaarijin mawduuca oo waxyaabo kale soo gelgelinayana danaha kale ka dhex wad bilaa sheekada fadlan ha laga joojiyaan qaba isla saacadda ay bilaaban